Assalamu alaikum, kusoo dhawaada qisooyinka nolosha. Waxaa habeenimo ku dhacay israacay saddex nin, waxayna ku soo baxeen nin meel wadada geeskeeda ah qodaya. Markaasi ayuu midkii koowaad yiri, waxaa laga yaabaa in ninkaasi uu qof dilay oo uu halkaasi ku aasaayo. Ninkii labaad ayaa isaguna yiri, maya, maaha sidaas, waxaa laga yaabaa inuu yahay qof aan dadka aaminin oo lacagtiisii ayuu halkaas ku aasayaa. Kii saddexaad ayaa isaguna yiri, maya, maaha sida aad labadiinaba u malaysaan, muuqaalkiisu waa nin weyn oo sharaf ka muuqato, waxaana laga yaabaa inuu doonayo inuu celbiyood u qodo bulshada. Haddaba xikmaddu qisadu waxay tahay, wanaag malayso mar walba, maladana hagaaji. Qof kastana waxa uu yahay ee uu ku fakirayo ayuu u malaynayaa inay dadku wada yihiin. Kan wanaagsanna wanaag ayuu kaa malaystaa, kan xumina dhinaca xumaanta. Maan kastana waxa ku jira ayaa ka soo baxo. Wanaaji malaha aad dadka ka qabto sida aad u jeceshahay inay wanaag kaa malaystaan. Fadlan qisadan haddii aad wax ka faa'iiday, inoogu reeb dhanka commentiga.